madaxweyne aad u badan ayaa u soo daawashatay ciyaartii gabagabada uu ahayd ciyaarihii ka socday magaalada Baydhabo, kuwaasi oo dhexmaraysay xaafadaha ku yaala ee magaalada Baydhabo. Ciyaartan kama dambeysta waxay dhexmaraysay FC Horwadaag iyo FC Soogoxoolaha. Gabagabadii ciyaartan waxay ku soo dhammaatay rigooro, waxayna guusha halkaasi ku raacday FC Soogoxoolaha oo ay ku badiyeen 4-1, Horwadaag ay heleen 2 gool. Waxaana la gudoonsiiyey koobkii ay ku himinayeen. Iyadoo halkaasi ay uga soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Uga dambeyntii gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Bay, Abdulqadir Shariif Firow, ayaa waxa uu sheegay in shacabka lagu dhiirigeliyo isdhexgal bulsho. Mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliya oo ka dhamaalay si lanka kala galay waa lamadii kooxood oo onka ka kanaaytay yahay heer maysa deerina rigoor tristeer soo dhibaatan diin inis halayna taasna faa'iidada ma waa macallinka qaranka oo on faa'iideeyay qaabka sports ee dheelaha oo teknikada iyo farsamada iyo macallinkii bari ya ka faa'iideysteen mayna qataayeen ciyaartii la kasaay oo si toos ah marna lam fiirsada oo nibadna kala maata waana ku guuleysidii kooxda Holwadaag mayna ku guuleysidii heer rigoor sideer marka aan maysan sheegayeen reer Koonfur Galbeed maysan ku codsadaan maadaama sportsigii baahdi sportsigii sidii horan bayn horan keen macallin qaran rooga maysan ka fadayeen intii caawinaad soo bidan oo taageertan soo marna niido oo fadhid maadaama aanu hadii jeen ciyaar iyo oo istiidid oo la qabado doono Kismaayo si yoona natiijo faylan in sheenan maysan ku codsadaan intii oo caawidan niida dhistan dhinna qaala dhinna maskaxeed iyo dhinna kastaba hali aadan